diyaarad helikobter ay la socdeen kolayo uu ka mid yahay madaxweynaha Iran ayaa shil gashay sida ay ku warramayso warbaahinta dawladdu. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda helikobterka oo ka mid ahay saddex ka mid ah kolayo helikobter ah ay si xawli ah u degtay kadib markii ay dhibaato kula kulantay ceeryaamo xoogan oo ka jirtay waqooyiga dalkaasi. Ilaa hadda ma cadda in madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi uu saarnaa diyaaradda helikobterka ah oo ay warbaahinta dawladdu sheegtay inay si degdeg ah u degtay. Ma cadda faahfaahinta dhabta ah sida ay wax u dhaceen, mana jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya halka uu Raisi ku sugan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in kooxaha samato bixinta ay weli isku dayayaan inay gaadhaan goobta xaaladaha cimilada oo adag awgeed. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, madaxweyne Raisi ayaa ku sii jeeday magaalada Tabriz ee ku taala waqooyi galbeed ee Iran kadib markii uu ka soo laabtay xadka Isbijan, halkaas uu ka furay biyo xireenada Qisqalaasi iyo Khudaafariin. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Maxmiil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba maxmiil, booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.